soo dhawaada warka galabnimo calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saarkum beelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah Xasan Sheikh Maxamuud oo u soo hanjabay filla Soomaaliya isla markaasina wacad ku maray in aysan dowladda qaban karin doorasho aan raali lagu ahayn. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa yiri yaynan gaarsiinin ayaa leenahay dalkaani meel talada faraha ka baxdo iyo hadallo kale oo culus ayuu u soo jeediyay filla Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin qaabka dowladda wax u waddo ee la doonayo in doorashada lagu aado. Xasan Sheikh Maxamuud waraysi uu bixiyay waxa uu ku sheegay in guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada laga qoray hay'adaha amniga dhexdooda oo lagu soo daray ciidamada lagama yeelayo sida ay rabaan marnaba ma dhacayso sida hadda wax u qabanayaan inay doorasho u dhacdo oo wiilashooda askarta ahi inta dadka u afduubaan oo liis xildhibaano la qortay la keensado ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina marnaba waxaasi lama aqbali karo waa afduub laysaga jeeda ayuu yiri marnaba cid yeelaysa ahi ma jirta waxa uu sheegay in sida hadda wax u socdaan aanu jirin qof raali ku ah isla markaasina doorasho aanay dalkaani uga dhici karin sheekada iminka ay wadaan si kastaba ha ahaatee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa caro xoogan ka muujiyey qaabka ay dowladda wax u wadaan isla markaasina weli ay ku sii madax adag yihiin ma ahan doorasho waa diidnay iyo kama qaybgalayno doorasho dalkaani kama dhici karto sidaa kuma dhici karto waa idinku tumanayaa iyo saan annaga rabo idinka yeelaynaa iyo meesha waa iska sii joogayaa ma lagaa yeelayo ayuu ku yiri farmaajo horta jira ayaa waayay madaxweyne lagaama yeelayo farmaajo yeyna gaarsiinin ayaa leenahay dalkaani meel talada faraha ka baxdo ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina si toos ayuu fariin ugu diray filla Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo maadaama asiga uu dalka madaxweyne ka yahay ugu dambeyntii Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan Muqdisho ay ka dhici doonaan shirar siyaasadeed oo loogu tashanayo xaaladda dalka isla markaasina wixii maslaxadda dalka iyo dowladnimada loo arko lagu dhaqaaqi doono maalin cad ayuu yiri cid diidi kartaahi ma jirto warar ayaa sheegaya in filla Soomaaliya ay shirarka siyaasadeed diidan tahay isla markaasina Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in maalin cad la qaban doono shirarka isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay marnaba diidi karin mar haddii madaxweynihii u dambeeyay ee Xasan Sheikh Maxamuud sidaa u soo hanjabay maxaa laga filan karaa mucaaradka kale isla markaasina xaaladda ayaa ku xun filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa yiri qaabkay iminka wax u wadaan filla Soomaaliya marnaba dhici mayso cid aqbalaysaahi ma jirto aa ayay filla Soomaaliya maanta la walwalsan tahay dhinaca kale soo dhaweyntii maanta guuleed ku yimid Muqdisho iyo shaki weyn oo abuuray isla markaasina magaalada Muqdisho ayaa iminka siyaasiyiintii ku soo qulqulayaan waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Faqi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri sida tan Soomaaliya waxay gashay ashhurul filla Soomaaliya iyadoo aadaankii doorashada oo bilaa munaarad ahi oo ku dul yeerayo fillada xilli weli uu ku taagan yahay muran weyn hanaanka doorashada dalka si kastaba ha ahaatee mudane Guuleed waxaa la aaminsan yahay in uu yahay musharax miisaan culus u leh siyaasadda oo imaanshihiisu wax weyn ay saaxadda siyaasadda ku soo kordhin doonto isla markaasina maalmaha soo socdo la filayaa in musharaxiin waaweyn ay dalka soo galaan dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Baladweyne wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Baladweyne iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey wafdiga ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baladweyne kuwaas oo garoonka ugu hortagay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa hordhac u ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen oo ku wajahan magaalada Baladweyne toddobaadka soo socda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa kulamo la qaadan doona maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada kala duwan si kastaba ha ahaatee Dabageed iyo Guudlaawi ayaa waxaa sugaya in gobolka Hiiraan ay halkaasi heshiis dhex dhigaan isla markaasina gobolka Hiiraan intiisa badan ayaanan raali ka ahayn qaabkii wax u dhacay doorashadii ka dhacday maamulka Hirshabeelle xog xasaasi ah kala iibsiga hubka oo Muqdisho si xawli ah ugu socda iyo qabiilo iibsanaya hubka ugu badan isla markaasina qorigii AK-47 ahaa oo 700 doolar ahaa jiray ayaa iminka waxa uu marayaa 1500 sidoo kale bastoolada ayaa waxa ay maraysaa 2000 oo doolar halka dabajeexa uu marayo 15,000 oo doolar iyadoo maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya laga dareemayo sarakac xoogan suuqyada lagu iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan suuqyada lagu kala iibsado hubka noocyadiisa ayaa haatan laga dareemayaa sarakac xoogan waxaana loo sababeeyay hal arin oo haatan soo korortay
ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan ganacsatada iibiso hubka ayaa sheegay in hubka iibsanayaan laba ka mid ah qabiilada beelaha Hawiye gaar ahaan Habargidir iyo Abgal kuwaasi oo cabsi xooggan ka qaban doorashada haatan socoto in Fahad Yaasiin madaxweyne farmaajo ay ku shubtaan isla markaasina xoog ay ku muqoonayaan labadan beel ayaa la sheegay in cabsi xooggan ay ka qaban doorashada dhawaan ka dhici doonta gudaha Soomaaliya taasoo shaki weyn ka jirto xilligaani Isku soo wada duuba magaalada Muqdisho ayaa haatan laga dareemayaa saansaan siyaasadeed muddooyinkii u dambeeyay walow madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa diyaar garow xooggan ugu jiraan sidii madaxweyne Farmaajo dib ugu soo laaban lahaa isla markaasina dhiig iyo hanti haday ku baxayaanba ay diyaar u yihiin in madaxweyne Farmaajo ay mar kale kursiga ku soo celiyaan xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa aad loogu dayrinayaa qoryaha noocyadiisa kala duwan ayaa cir toogta aad qaali ugu noqday isla markaasina waaba la la'yahay ayaa leeyahay bastooladaha AK-47ka iyo sidoo kale dabajeexyada dhinaca kale Muqdisho oo geli doonta xaalad siyaasadeed iyo qorshaha musharaxiinta mucaaradka ah labada maalin ee soo socota inta badan musharaxiinta madaxweynaha ee safarada dibadda ku maqan ayaa la filayaa inay Muqdisho soo wada galaan iyadoo toddobaadka soo socda Muqdisho geli doonto xaalad siyaasadeed iyo shirar ay yeelanayaan musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya musharaxiinta la sugayay inay Muqdisho soo galaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ah musharaxa kaliya ee ilaa hadda sameeyay olole doorasho gudo iyo dibadba maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaasi Turkiga sidoo kale musharaxiinta la sugayo waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame Daahir Maxamuud Geele ayaa iyana jimcaha soo socota Muqdisho ku soo food leh madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa maalmo ka hor soo galay Muqdisho iyagoo dib ugu soo laabtay safarro ay ku tageen dalalka Jabuuti Kenya iyo Masar Isbuuca soo socda ayaa la filayaa in musharaxiinta shir uga furmo Muqdisho waxaana ay ku dhawaaqi doonaan gole ay ku midaysan yihiin. Ilo ku dhowdho mucaaradka ayaa sheegaya inay qaadici doonaan guddiga doorashada ee ay xukuumadda soo magacaawday. Sidoo kale waxa ay sameyn doonaan tallaabooyin barbar socda kuwa dowladdu u qaaday hannaanka doorashada. Xukuumadda ayaa dhagaha ka furaysatay baaqyadii musharaxiinta ee ahaa in wax ka beddel lagu sameeyo guddiyada la magacaabay waxaana taa beddelkeeda jawaab uga dhigtay inay xareysay guddiyadii muranka ka taagnaa oo la dejiyey hoteelka Desaale halkaasoo tababar ku saabsan howlaha doorashada ku qaadanayaan inkastoo guddiyada laga sugayo Jubbaland iyo Puntland aanay soo gudbin oo ay weli kor u hayaan. Dhinaca kale guddoomiye ku xigeenada cusub ee gobolka Banaadir oo xilalkii la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilalka u kala wareejiyay guddoomiye ku xigeenada cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku xigeenadii hore iyo sidoo kale xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar xafladda waxaa kale oo ka qayb galay xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ku ammaanay guddoomiyeyaasha xilka wareejiyay inay howlihii qabteen waxaana uu kula dardaarmay ku xigeenada cusub inay shaqada dardar geliyaan oo ay la yimaadaan hannaan shaqada lagu horumarinayo guddoomiyaha ayaa xusay in agaasimaha guud ee dowladda hoose ee Xamar looga fadhiyo inay idin kala baraan shaqaalaha gobolka waxaana shaqaalaha la hadli doontaan marka aad xog ogaal noqotaan oo aad kala barataan ayuu yidhi